Bismillah halkan waa guriyo wadareedka ku yaala magaalada Wardheer intii isbeddelku dhacay ayaa guriyahan la hirgeliyay oo la dhisay waxa weeyaan 48 gibi midkiiba wuxuu ka kooban yahay 3 qol suuli iyo jiko waa guriyo waxa weey aad iyo aad maartay u wanaagsan sida ka muuqata hanti fara badan baa la geliyay ما شاء الله مشروعا وحاب بحيي وسارد هولها جود ديجان كصومالي ذا جيب إهام بقوليها والله ما يستري وحانا قار كم ذا اللوري شيء ضد ما ركتي ضد والله طلع قلب اللوري شيء وحا يقوم مقالة ولا يحقق شيء لبيئة طبعا جيبي إن اللوري شيء وسارد waxbarashada dadka soo maartay ka shaqeeya macallimiin ah oo loo gartay inay maartay ku haboon yihiin oo ayna dhisan karin guriyo 12 kamid ah wasaaradda iyo ka shaqeeyaan ama xafiiska waxbarashada waa macallimiin iskuul dadkii danyarta ahaa sidoo kale 12 kamid ah iyagana waxa lagu wareejiyay dadka hospitaalka maartay Wardheer ka shaqeeya oo xirfadlayaal caafimaad ah inkastoo alla ii sheegay inay hospitaalka ay xoogaa ka jirto cabasho oo dadka qaar maartay ilaa ay xal ay soo gaarayeen xoogaa maartay inay dad ka cabanayaan qaabka loo maamulay haddana ma sha Allah 24 guri ama gibi waxa lagu wareejiyay dad maartay u qalma oo reer Wardheer dhamaantood waqtiga nasiib baa loo sameeyay dadka sida la ii sheegay intii criteria loo sameeyay markii hore sida waxa weeye la ii sheegay 12 iyo 24 baa sida dad loogu wareejiyay waxa haray hadda 24 kale oo gibi oo la sheegay maamulka gobolku ama degmadu markay yimaadaan in la wareejin doono halkan waxaan saaka u imid inaan guriyahan ma aragtay bilicdoodana soo bandhigo dadka u sheego baaqna aan u gudbiyo xukuumadda waxaan xukuumadda deegaanka marka uu horeyso horta ugu mahadcelinayaa guriyahan qurquruxda badan ee hantida faraha badan gashay mashruuc maaragtay aad iyo aad qaali oo muhiim hanti fara badan la geliyay in magaalada Wardheer laga hirgeliyay sida darteed waxaan soo jeedinayaa guriyahan 24 gibi baa hadhay ama 24 guri 24 guri waxaan codsanayaa dadka masaakiinta ah waxa kamid ah maaragtay ku haboon in guriyo la siiyo dad fara badan oo magaalada Wardheer ku nool oo halgankii dheeraa muddada socday ku waxyeeloobay eheladoodii ku waayay waxa jooga aqoon fara badan oo maaragtay aan guriyo haysanin waxa jooga dad fara badan hantidoodii lala wareegay oo ka xusi karo tusaale ahaan heer Sheekh Muuse ahaa magaalada waliba aagaray degan yihiin in tusaale ahaan dadkaas oo kala noocyadaas waxa jooga aqoontii Rashiid Meedax baa joogta ilmo waxa jooga qaylo weyn ku ka dhinta jooga yaa tirin kara alifle halgamayaasha noocaas ah dadka ka wada dhinteen oo dhan baa jooga aqoontii baa joogta aqoontaas waxay la mid yihiin aqoonta caadiga sidoo kale dadkii maaragtay ku dhintay halgankan noocyada kala duwan lahaay oo dhan waxa way u baahan yihiin waxaan cod dheer ku sheegayaa oo codsanayaa in maaragtay waa kaas halkan waxa weeye waa jikadii qolalkii waa kuwa 3 qolalkaas soo jeeda kan waxa weeye waa isna waa qol yar oo istoora waxaan deegaanka xukuumadda deegaanka aan u sheegi laan ku codsan lahayn in aqoontaas halganka ku waxyeelowday ama raggii halganka ku shahiiday aqoontii ay ka tageen cid uga xaq badan anu garan maayo inkastoo dhammaan dadku waxa weeye ay xaq u leeyihiin haddana aad bay waxay u mudan yihiin in la xuso waxa haray 24 gibi ama 24 guri 24 guri maamulka kulay qaybin doona maamulkana insha Allah taala waan kala hadli doonaa dadka in lagu daro dadka maaragtay guriyahan wax laga siinhayo baaqa waan inaan maaragtay aan jeediyo waan rabaa midda kale sidaan hore u sheegnay xukuumadda wixii wanaagsan ay qabatay waan waxa weeye waan ku amaanaynaa waan sheegaynaa ومشروع ماركتي لعق فربنا اللي قليه
oo ay fulisay xukuumaddu intii isbeddelku dhacay ilaa iyo sidii isbeddelku u dhacay ma jirto hal mashruuc oo isbeddelkii ka hor aan dhaho xukuumaddii deegaanka ee uu ka sheekayn jirtay horumar iyo barwaaqo iyo badhaadhe inay dadka gaadhsiisay ma jirto hal mashruuc oo inta la bilaabay la dhameeyey oo functional noqday marka laga reebo kulliyadda waxbarashada ee magaalada Wardheer hadda ku taala laakiin xukuumaddan intii isbeddelku u dhacay waxaa la sameeyey guri wadareedkan waa la sameeyey waxa weeye hospitaalkii laftiisa magaalada Wardheer hadda waa gabagabo waa dhadhow yahay mashaariic fara badan oo maamulka heer degmo miisaaniyadda degmada laga dhisay iyagana way jiraan sidaa darteed waxaan ku ammaanahayaa maartay waxyaabaha noocaas wax qabadka taana waan ku ammaanahayaa waxaan ku soo gabagabeynhayaa in maartay dadkaas danyarta ah ee agoonta ah in la ogaado oo maartay in la ogaado oo lagu daro qorshaha sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah madaxda deegaanku waxaa la sheegay in la rabo qorshahan inuu socon doono in guri wadareedyadan la dhisi doono sanad walba halkaas waxa weeye dadka masaakiinta kadibna loo qaybin doono waxaan kaloo rabaa inaan iyadana halkan uga mahadceliyo wasiirka howlaha guud oo ka soo jeeda gobolka doolooda haddana waxa weeye Dr. Cabditax Sheekh Biixi oo runtii in badan yimid halkan isku taxalluujiyay guryahan waxa weeye ay dhamaadaan isna runtii ugu mahadcelinayaa mashruucan waxa weeye markuu gabagaboobay waxaa la soo diray 2 nin oo ka socda madaxtooyada iyo wasaaradda hawlaha kuwaas ayaa dadka isugu yeedhay dad baa loo sameeyay priority ama criteria kadib markii la qiimeeyo waxa soo baxay criteria buuxiya la yiri waqtiyan siiba haddana intii criteria buuxisa la sii geliyay sidaas ayay waxa weeye dad fara badan ay guryahan ku heleen guryahan waxay ku yaalaan maxaan ku dhahaa xaafadda koobaad ee magaalada Wardheer dhinaca koonfur bay magaalada ka yihiin waa guryo dhaxalgal oo heer sare ah maasha Allah waxaan ugu baaqayaa dadka hantidan lagu wareejiyay insha Allah inay si fiican u ilaashadaan iyaga ayaa iska leh waxaana weeye waa miisaaniyadda deegaanka hantidii dadka dhaxaysay oo dhan dhinaca kale marka laga fiiriyo intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa inaan musaaka guryahan iyo maartay hawshan soo bandhigo baan halkan u soo booqday aad iyo aadna wada mahadsantiin